السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديال حبيب ونكسن كسو دوا دا برنامج كا دو دي دلوع دا او دي اسبوع كستكا داوتان تي فيقا عالم جيسيانة برنامج كا آلا با وحاي دين سو تشيدي ويندا ديانيقا وحسن مختار احمد وايلكا وحاينا كغدودنا اما بكوفلان قينا عريماها كتاقن ودهان عالم كا غارهان ديغانا دا اي سومالي دو دكتو عاو برنامج كا داو ديال وحاي دين كو هيا برنامج xisb badan oo ku saabsan dawladda deegaanka Soomaalida iyo waliba qoliyaasha fulinta ee xisbiga dawladda ama ba dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Ethiopia oo ay qeyl ka taagan tahay habkii markaas loo soo dhisay ama ay dad badan ka cabanayaan barnaamijka waxa igu martiya oo nagala qayb qaadanaya kana doodaya Maxamed Baashe oo dhinacayga midig fadhiya iyo waliba Xasan Kamadid Hussein oo asagana dhinaca xiga si fadhiya ku soo dhawaada barnaamijka barnaamijkeena ayaa inuu daawadayaal sida aan horeba idinku sheegay waxaynu ku falanqeynaynaa ama inuu ku qaada dhigayna isbeddelka xisbiga lagu sameeyay ma yahay midkii loo baahnaa waa tahay mar labaad ayaan idin soo dhaweynaya waxaan ku bilaabayaa Maxamed Baashe oo kuma san tahay inaad aqbasheen casuumadeenni bal adiga ka fikir ahaantaada misladahay isbeddelka xisbiga lagu sameeyay dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ka jira ee lagu magacaabo ama ba magaciisu yahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida isbeddelkan haatan lagu sameeyay oo dad badan ka cabanayaan adigu raayigaada ku aadan ma yahay mid loo baahan yahay waan maasan tahay waayeel mar labaad baan kaaga mahadcelinayaa xisbiga noo sameysay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida isbeddel badan ba soo maray laakiin hadda waxaan u arkaa waqtigan xaadirka inuu isbeddelkani isbeddeladii la rabay mid ka yahay laakiin weli uuna hoos u sii dhaadhicin gudaha laakiin waxaan u arkaa inuu isbeddel jira waa maasan tahay Xasan soo dhawow labadiinaba aad baad ugu dhundulashaan siyaasadda dawladda deegaanka iyo weliba isbeddelada ay soo mareen iyo haatan isbeddelada lagu sameeyay xisbiga deegaanka hadda oo kale Soomaalida Ethiopia waxa ka jira cabashooyin deegaanada qaar kuna saleysan qodobkan caawa aynu falanqeynayna ee ah isbeddelka lagu sameeyay xisbiga ma yahay mid loo baahnaa ama habka loo sameeyay adigu fikirkaada aad baa mahadsantaa Xasan Mukhtar anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa nidaamka xisbiga hadda loo soo xulay inuu yahay mid ka dhacsan waaqifka deegaanka oon sidii saxda aan la soo xulin ayaan aaminsanahay waa tahay maxaad ku sababaynaysaa oo hal iyo labo kuu muuqda haddaan hore u galo barnaamijka waxaan ku sababaynayaa sidaad ogtihiinba waxaa jiray nidaam awood qaybsi oo deegaanka uu soo maray marxalada kale bedelanba ha soo maro wuxuu ka kooban yahay kilalka 11 oo haddii lagu daro labadii gobol ee cusbaa markii horena wuxuu ka koobnaan jiray 9 marka waxa aan ku dhaliilay uu yahay waa wuxuu yahay sidii hadda gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha ku xigeenka xisbiga waxay sheegeen in lagu soo xulay nidaam waaqifsan 9 gobol haddii la dhaho 9 wana jeedada meesha waxa ka bixi labadii cusbaa inay meesha ku jirin waa tahay 9 qof ee la soo xulay 9 gobol ee hore ma lagu saleeyay baa taala waa may sawtu tay 9 gobol ee hore waxa uu laga reebi labadan gobol ee cusub ee la yiraado ee daawo iyo erar sida hadda aan warqada ku hayno ama inoo cadba daawo ma magacaawno laakiin liban baa indirect loo hoosgeliyay erar way magacaaban tahay marka waxaad moodaa gobollo waaweyn oo horey oo caanaha oo sii jiray in la xaqiray oo laga soo tagay waxay xuquuq u lahaayeen waa tahay waad sii wadi doontaa Baashe adigu saxabka u dhigay Xasan maxaad kaga duwantay Xasan walaalkay uu mahadsan yahay waxaan kaga duwanahay ma garanaysaa dawladda deegaanka Soomaalida waa 11 gobol labada gobol ama ha cusbaadeen ama ha horeeyeen kulli waa 11 gobol bay hadda yihiin oo registration-ka Ethiopia waxay ugu jiraan 11 gobol iyo 93 degmo marka sida xubnaha waxa la isku haytaa hadda gudiga fulinta iyo golaha dhexe waa tahay aan ka dhexgalay golihii dhexa la soo magacaabay waxa la gaarsiiyay la iyo
tiradii hore ka badan ayaa la gaarsiiyay isla markaana gudiga fulinta waxa laga soo dhaxmaray golaha dhaxa ayaa laga soo dhaxqabtay marka waad u jeedaa cabasho badan ayaa jirto oo macnaha maadaama deegaano badan uu ka kooban yahay deegaanku dad ama ba shacab isaasiin waxay doonayaan noqdaan dad badan oo deegaankaas u dhashay ayaa aaminsan in xuquuqda ay ku lahaayeen aan laga siinin golaha fulinta okay waad mahadsan tahay mar labaad bulshadan qofba siiba u fikiraa waxa laga yaabaa dad badan inay hadda maanta wax tabanayaan laakiin isma weydiinayaan sababaha jira iyo cudurdaarada iyo waxay noqon karaan cudurdaarada cudurdaarada waxay noqon karaan golaha dhexe waxa laguma salaynin yacni qabiilaad iyo bourbon defive arrimaha soomaaliya ka jira laguma salaynin xisbiga waagi hore wuxuu ka koobnaan jiray 47 xubnood dowladdan hadda cusub ee soomaali stiid waxay go'aansatay inay ka dhigaan sifo aragtiyo kala gudan dimuqraadiyadda xorriyadda qowlka arrimaha amniga nabadgelyada wax walba kor usoo qaadan dadka badan ee 61 ay afkaar kala gedisan uga timaado dee waxaan qabaa shalay markuu deegaanku 47 xubnood ahaa dadku wax dabada kamayna qabin way aamusnaayeen maanta dee 61 laga dhigay dad badan baa cabanaya dee marka uma malaynayo macnaha 93 degmo iyo 11 gobol inay kuraasta dowladda la wada gaarsiin karo al su'aalaan rabaa walaalkii baashi inaan ka dhexgeliyo wuxuu yidhi laguma soo dooranin gobollada golaha gudiga fulinta oo kale haddii aan gudiga fulinta aan lagu soo dooranin gobollada kale haddaan lagu soo dooranin golaha dhexe ay gudiga fulinta ka imaadeen waxaan weydiinayaa see lagu soo doortay ayagu okay waad mahadsan tahay golaha dhexe 61 xubnood waxaa lagu soo doortay ergooyin ilaa 3,000 kor u dhaafaysa oo deegaanka ka timid baa dooratay hoolka gaali ee madaxtooyada ku yaalaan lagu doortay sababaha lagu doortay mayna ahayn gobol hebel la intaa ha keeno waxaa lagu doortay dad aragti xisbile oo magaranaysa ee dimuqraadiyadda hadda jirta iyo nidaamkan curdanka la jaanqaadi kara oo dadka wax u qaban kara baa lagu doortay waa taa maasanta xasanow kugu daree sida uu ka dhawaajiyey waad maqlaysaa in nidaam cusub iyo dowlad cusub ay haatan gacanta ku haysay habka loo soo dhisay xisbiga sida uu ka dhawaajiyey waxaa jirtay ergo laga soo kala aruuriyey ilaa heer tuulo deegaanada dhammaan oo ilaa iyo 2,900 gaaraysay isla markaana ilaa muddo 3 maalina intii aanan xisbiga dib u habeyn lagu sameyn lagala tashtay sida ay dowladdu ama dowlad deegaanku ay sheegeen markii cabashadii soo baxday waxa ay sheegeen inayna ku salaynin qabiil inaysan ku salaynin deegaan ay khibradda qofka u leeyahay iyo ay ku salaayeen maxaa ku jaban aad baa mahadsan tahay xasan waxaan ognahay waayadii hore xisbiga la soo dhijilay shirweynaha xisbigan hadda aan ka hadlayna lagu soo doortay 9-ka xubin mathala gudiga fulinta iyo 61-gan golaha dhexe waa shirweynihii 10-aad ee xisbiga shirweynihii ka horeeyay ee la qabtay haddaanan khaldan waxaan umaleyn waxaa loo qabtay gobolka magaalada fiiq baa loo qabtay sidan oo kale unbaa loo soo aruurin jiray macal heer qabaale la gaarsiin jiray dadkana waa la keeni jiray nidaam u degan baa jira kililka haddii dastuurka kililka wax laga bedelo dowladda federaalka keeda maha kan dastuurka kililka haddii wax laga bedelo haa wayna dhihi karayaan dadkan hadda wax soo abaabulay wixii baa la bedelay oo nidaamkiibaa isbedelay laakiin wax isbedelayna ma aragno sidii hore loo soo xuli jiray ergada unbaa loo soo xulay dadka lasoo xulayna waxay ku salaysan yihiin golaha dhexe waxay ku salaysan yihiin gobol waxaad ogtihiin 23 jeer inuu baaqday shirweynaha xisbiga caqabad hortaalay darteed oo ahayd or maxaan ku xulanaa golaha dhexe iyo gudiga fulintaba nidaamyaha lasoo horyaalay ee caqabad ahayd ee la mari la'aa waxaa ka mid ahayd inay gobol aan ku xulanno iyo aan kusoo xulanno family inay ahayd caqabadii la mari la'aa ugu dambeyn waxaa laisla fahmay inay gobollada lagu soo xusho gudiga dhexe golaha dhexe imiin waxaa lagu soo xushay gobollada lagu soo xushay ama allah kala badiyo ama allah kala yareeyo gobollada siday taa lagu soo xushay laakiin gudiga fulinta la yiraahdo wax waa la baalmariyay sharciga waa tahay waad maqlaysaa maxaad ku dar lahayd hadalkiisa waxaan ku dari lahaa horta markii dowlad cusub iyo xisbi iyo waxyaalo badan la dhisayo
waxyaala badan baa laga yaabaa inay sidii hore ay ahaan jireen inay horta noqonayn mar walbana wax walba boos bay joogaan ninkan wuxuu soo hadal qaaday walaalkay xasan shirki kan koreeyay fiiq in lagu qabtay shirki fiiq lagu qabtay arrimaha xisbiga dowlad hore oo cusubayd oo hore ahay tan waa mid cusub waa laba nidaam waatay marka u soo laabtay okay tan marka u soo badan oo ku soo celceliyay golaha fulinta oo kale oo sagaal ka kooban laba kamid waxay ka soo jeedaan gobolka lagu magacaabo Liban halka laba kamid ay ka soo jeedaan Jarar gobolka City oo kale waxa ka soo jeeda hal faafan oo kale waxa ka soo jeeda hal xubin qorraxeyna hal erar sidoo kale waxa ka soo jeeda xubin marka deegaanadii meesha ka maqan tabanayo sida Shabeelle Afdheer Nogob deegaanada noocaas oo kale soo xaq uma laha in ay dawladda ay xaq ay ku lahaayeen weydiyaan waa mahadsan tahay waa su'aal wanaagsan xaq way u leeyihiin deegaankeena ka mid yihiin waa dad deegaanka ku nool oo deegaanka degan oo majority deegaanka ka ah laakiin muhiimadda waxay tahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida marka la dhaho xeer hoosaaday leedahay taa markii laga soo gudbo dimuqraadiyadda markaan eriga dimuqraadiyad ka dhawaajinayno waa in dadka wax loo qaybiyo oo ka qabalaha iyo ka gobolka iyo ka degmada wixii soo baxa wuxuu ay wareegta noqdaan kuraas dadka ma wada deeqdo inaan horey kugu sheegay waxaad ka duuleysaa odada horaan dad kale iyo goboladaas haday lahaayeen isbeddelka dhacay maadaama dadku in la wareejiyo oo dimuqraadiyadda dadka la gaarsiiyo waxay yarbaan walaalkii baasha ugu daraya hadii la sameeyay hadii horta wax dimuqraadiyadda sideedaba afka laga sheego implementation lagu sameeyaa muhiim hadii cadaalad loo sameeyay oo leeyahay walaalkii baashi waa loo cadaalad sameeyay xisbiga sida warqada hadda ku qoran in gobollo waaweyn oo saddex jubaar afar jubaar ku soo laaban kara gobol ay laba ka soo baxdo goboladaana zero waag la dhigo ma cadaalad baa sharciyeysa keenay oo u qoran sharciyeyga tusuurkii lalka ilaana waa naqaana noomiska iyo shuruucda uu yaala kalalka waa mahadsan tahay kulli waxaan maleeyaa shuruucda dawladda deegaanka iyo xeerosaadkeedu waa wax qoran taa marka laga soo gudbo muhiimadu ma aha macnaha siyaasadda hadda taagan dad badan baa waxay leeyihiin gobol heel baan kasoo jeednaa reer hebel baan nahay meel hebel waa nala qadiyey taa micnaheedu macnaha uma noqonaysa sabood sababtoo ah dadka deegaanka waa nala degan yahay dalkan Itoobiya ilaa iyo 120 sano buu dowlad ahaa qarnigii 19aad bay dowladdu kusoo bilaabatay maadaama marka intaas aan kusoo nooleyn nidaam iyo waxaan kusoo nooleyn marba xisbi marba jadwal jeexan taa markaan kasoo gudbo anoon kusii dheeraanaynin muhiimadu dadka 40 milyan ee 50 milyan ee nala degan wadanka xisbiga intaan kale nahay dowladda federaalka ay xisbi ahaantooda ku leeyihiin mana ishaystaan mana buuqaan oorama ay naga badan 40 milyan kor u dhaafaysa dowladdeedu way haysataa xisbi iyo qabiil iyo brogram kuma furra Bishaangul waa sidoo kale Tigray waa sidoo kale sababaha innaga marka aan su qabsanayno innagu isku afo oo isku diin oo walaalaa oo hal karjar ka soo jeedna dee waxaan u arkaa siyaasad macnaha mar walba waqtigeeda la bunburinayo waxaa jira in ay deegaanka ka jiraan xisbiya tiro badan dadkan haatan cabanaya oo xubnana lama siinin xisbigan ka cabanaya hadii ay xisbiya kala sameystaan oo ayagu xubna ay sameystaan sooma heli karaan inta ay cabashadooda ay halkan xisbi kaliya ka cabanayaan waa su'aal wanaagsan xasan waxaad ogtihiin waxa ka jira dimuqraadiyad dalad ay u xidanta ayaa ka jira iyo ka jirjiray Itoobiya haduu hadda nidaamkan cusub Abiy Ahmed uu wax ka bedelin waxaad ogtihiin doorashada hadda ugu dambeysay ee uu dambeysay la qabtay 2015 ki waata ahayd xagga Itoobiyana ahayd 2006 dhamaadkiisa ahayd waxaad ogeydeen inuu kilalka ka tartamayay saddex xisbi hay waa iska magacaabnaayeen laakiin muhiimadu hal xisbi buu ahaa sababta hadii doorasho waxa keenaya in la isku buuqo inta badan dadku culays ka saaraan xisbiga talada haya waa xisbiga ugu weyn isla markaana awoodi talada haya exactly yeah waa xisbiga kaliya ee dhaqaaqa kaliye meesha ka jira asaabtan kala hadal la sameeyay ama hadda nidaamkan hada cusub nimankii hadda hubaysnaa sidii onalif oo kale soo xarooday UWS niman laha jira oo waa hore marna imaaday haddana ka baxay haddana ku soo noqday hadda xisaabahan cusub inay wax soo kordhin doonaan oo doorasho fod for one man in la heli doono mooy laakiin sidii Itoobiyada hore u degnayd ee ka naqaanay kilalka sagaalka qof ee la doortay
هادو سي نومينيشن ان دايركت صندوق ميل لوغ ديغي جيري ايغون بان سو غلي جيري واتاي و خو كتلمامي ان ديموقراطيه دي اي تاهي ميد افكا باركيسا ما ميسنت هادو ان ددكاسي اي تلد كغودو isla markaana xilliyada doorashada kalena ayaga awood leeyeen okay waad mahadsantahay Ethiopia isbedelkii hore ee ka jiray iyo kan maanta ka jira waa laba farqi baa u dhaxeeya nidaamkii hore nidaam wuxuu ahaa magaranaysaa military oo waxyaalo badan ay jireen oo laga yaabo inta qofka haduu xitaa meel maqaayad ka fadhi ku duray in la xiro laakiin hadda nidaamka hadda jira waxaad moodaa inaad waxa doonto sameyn karto oo hadli karto oo waxa doonto wixii aad qof dhibaato ama laba qabiilo isku duulaan ka ahayn marka wax walba macnaha mar walba lama gaaro urdanku macnaha wax walba waxay u baahan yihiin inay soo kabdaan oo magaranaysay ilmuhu markuu socod baradka yahay inuu xogaa yar koray u baahan yahay taa marka waxaan ka wadaa dimuqraadiyadu haday bilaabatay haddana waxaad moodaa qof walba inuu laamida seexday oo qof walba dimuqraadiyad baa la helay qofkan arkaba waan xirayaa waan dilayaa nin laygama taaban karo layma fiirin karo dimuqraadiyad baa la gaaray waa freedom adduunka freedom uu ka jiraa laakiin freedom waa freedom systemaysan oo qofku waxa muhiim kulka horta markan ka hadlayna ereyga la yiraahdo dimuqraadiyad inaan isla fahanno horta dimuqraadiyad la sheego horta noocmay ay dadka u gashaa siyaasada dadka u baahan yihiin inay isticmaalaan waa sax waayay horta aqoon lahaa ayada lafteeda muhiim waxa jira wax dhaa freedom of speech qofku waa inuu horta expression waxa asa gudis ku jira waa inuu qeexi karo ee walaalkii baan shaad wuxuu ka dhawaajiyay waagu hore ninki fadhi dur ka hadla inay xabsiga la dhigay shalatay tijiye marka rag lagu xidhay ka hadlay mowqif ayaga kaga aadan dawladda iyo qaabka wax maamuleysa waa tahay inu ku soo laabana taas maxad kale tahay in haatan mid kamida xisbiyadii ama dadkii isbedelka aaminsanayna ayagu keeneen xubin kamida la xiray oo ayna xirtay dawladda ama maamulka haatan jira maamul markuu meel ka jiro system iyo kala dambeyn bay u baahan yihiin wax walba magaranaysaa reer walba wuxuu u baahan yahay iska daa dawladda qof madax ah u taliya taa markaan ku leeyahay dimuqraadiyadu qofku waa inuu noloshiisa aasaasiga ah speech freedom kiisa khaaska ah breefadka ah nolosha dadka ganacsiga wuxuu rabaa inuu qabsado laakiin ma aha inuu si baratakool aan macnaha wax walba uu hadlo qabiilo uu kiciyo bulsho uu kiciyo gobol hebel afkiisan ku hadlayaa uu dhaho asoo yaacni gobolkaas cidna ka garanaynin dhibaato abuuro markaasna dadkii intay shaaga gubaan wadada isugu soo baxaan la dhaho kacdoon baa dhacay oo freedom man helay oo waxaan doonaa sameyn karaa oo hadii qof uu dambi galo qofkaas dambiga galay in dambiga la soo baaro 24 saac 46 saac la soo baaro xaq u leeyahay laakiin waqtiga la baari lahaa in la weerarayo la leeyahay freedom man helay qof qof fiirin kara malaha taa waxaan maleynayaa hadda waddanka aan ku noolahay kama jirto iyo meel walba qof walba qofki qof ku khaldama sharciga Xasan Yasiina waxaan maleyn nidaamka hadda ka jira kalalkeena waa sax madaxweyne hadda jira dhinaca maxaa iska bedelay dhinaca dimuqraadiyadda xaqaan waxaan isleeyahay waxba isma bedelin waxaan baa siyaasi karmay sawtu da xilligii hadda dawladda ka horeysay dadku waxay haysteen nidaam oo ah ay baqayaan way ogaaneen waxba qofku fikrada asaga ku jirta uu ka guuxaysa inuu qarsado inuu qeexi karin laakiin madaxweynaha hadda jira xilliga asaga soo galay doorashada wuxuu dadka u sheegay qofku inuu wax walba uu qabo uu qeexi karaya qofku waa inuu hub qaadanin waa inuu wax dhibaato aan la imaanin laakiin wixii asaga mowqifaan kaga aadan asaga laftiisa madaxweynaha aan shakhsi ahaan hadduu damcada inuu si toos ah u dhareegto u weeraro inuu caadi freedom ahaan oo wixiisa uu qeexi karayo iska dhaaf asaga hadda wax laga sheegay dawladdiisa asaga hadda markay wax laga sheegay madaxweynaha ya siyaasiyiin weyn iyo rag aad ogeyd hadda isbedelkii in baan ka qayb qaatay yaa u xidhin mid kale hadii hadda meesha ay ka jirto dimuqraadiyadu ay ka jirto qofka markii la xiro amna awaas kadib loo galay in maxkamad la geeyo horta baldamiga lagu qaado waa tahay inta aan inagu daneyna ka ofsanin hebel hay naga xidnaado xaqiiq ka jirtaa caalam waa tahay hadaan gadaal ugu laabano kale mid ka mid ah xubnihii dulmudiid oo lagu magacaabi jiray qadar jigre oo haatan la soo daayay balse muddo u xirnaa malas dhihi karaa dawladdu waxay u xirtay inuusan carqaladeynin habkii loo dhisi lahaa xisbigan iyo xubnihiisan iyo sidii awoodda loo qaybsan lahaa wallahi su'aashaas waad mahadsan tahay su'aasha hadaad weydiiso kuma oran karo yani dawladdu way iska xidhay oo sababtoo ah hadaan erey kuu sheego beena waa khalad
لكن نن دل مديد بكم ده ده كي استبدل ده كياني انتو ضارب هكجتشر والله مركو ضارب هكجتشر وانا حكو سؤال دياد اسلا دعي وقت الحزب قال السمينة يحرقش وحان امال اينا يا ده كبريه هندنبي يعني وانكورش غي فريدوم كي وحلو اديك سدي إن ريهبل أو كعيا قبل هبل أو كعيا أي مجرني ساي سل أي كذي قطعي. مركز صباحها الله حري قفقة دوله ده يا دنتي كع جرني سا قفقة يحري سنة صباح كحري يلا. ما حد سلده هادو بو هدي دوله ده قفقة وخطر كوي هاي أمان كديجان كأمدد وكعنا يو إن شرع جلالتي بسده إسلام مركانا أي دوله تلاوي كقاد. وحي أمانك خلخل قلنا يها دوله ده تلاوي كقاد كرتا. صوت تي دوله ده يلا دمانة دأمنة الشعب كدوله ديجان كيلا مسؤولية ديسا قاد. لكن تاني سبحان واركا مت شرع جبال مرسني سوتو تهي خذ الجكرة هذي يشري لهين دل سجل لما يدو تشيك تشيك شوقة وفكرة دي سقى كأدن دولة هذا ملحوينة أكتر كيا ملحوينة سيدا خذ الجكرة الله حري با الله حري لا حبسين ولا بوحن له خذ الجكرة الله محرين إنه أمان كمجال تشيك شوق خلق الجلي السياسة دا حزب قال قبنا يو إنه شكي كلي درتاد بالله حري مركو لما هذا هلا هذا لما استنى والبكور سيجي فلسطين ولا سكوا صفر زات هاي حزبيكا مركان فيرنا كلا قلها ده مركي شهرة تردي وحوالك بدي سالس ما ده كرا دول دو تلعبون أكسن القاديون هدي عن سنين لين لين ع جدي قرص حسن وساد أوك تهيبة نيكو دون دلالة أوكي قبل كان ليرا ده كلامس جدي قا ليرا ده قلها ده وحاي كيهن ملا واتا وسامبل واتا أن قطب كاس أنت هذا ميسترين أرجع مع مسني صوبت واحد مجرد سأرجع سي وحقا دورد ديان كصومالي دا قلها عند حق وقلا شعبيات وضد أي صاد دورتين ومتلي مصير كأمضى إيو أرمها دورد ديان ك واتهاي طبعا وحصاد دورتين لا إيو صدق كون دتك بدن أو ديان دا ليس كنا هذا صدق كون كرولا في صاد دورتين dad waxay ahaay lagu soo doortay Soomaalinimo iyo hawlkarnimo iyo sida ay umadan Soomaalida ah uga shaqeyn lahayd sida ay dadku hal mid u noqon lahaayeen waa tahay waxaad sheegtay inay yihiin awood badan aysan ku lahayn dhinaca siyaasadda waa sax sidii aan ognahayba hada gudiga fulinta gudiga la yiraado iyo masiirka iyo aayaha kale oo ka go'a for example waxaad su'aalo cad inay markii hada la ansixinayo kale la ansixinayo سيد قبلوا كله، أما دقموا كله، سيد أهان شرتيدج، إلا نشروع بعود دقن كله. واتا عتقو قدام بيا وحاس كله سجال كاش. سجال عتقو قدام من فيتو باواجا سجال كاو حيفرت وتهجم بس كله. قال هذا حي يقول دي قال هذا حي عندنا واحد بلا قلمة تشتو. واتا مثل قدب كاسي هدي قبلوا دكار أي سنة هي سنين ضد أحد لا وحبنا وشرن صار اسمه ذكره ماشي وحكم قن عتقي قبلوا داس. وأنا حسنت هاي تاهدان أوفيرنا قبل والبا يعني قبل والبا وحمتلي كرا أفكست أو صومالي أو حلك هيا متلي كرا قبل كولا لدجين يدرس كلا تدكو وحي ولا دجيهن دجان حدود بليهن قبل والبا ولا ولا دجا ما أنت تصالح هدي لصين لها قبل هذا قبل كم ذا واحد إن لديه لها أنا قارف دور دجمل مركز ريه بالبا دجمل اللي سي حبنكها ونبكى لحدنا نرجع لها أو نحدد لها هيا لغيا با Soomaalida marka dawladnimadooda ama xagga dimuqraadiyadda markay fiiriyaan waxay u yaqaanaan reehibil muxuu helay iyo maxaan helay ma garanayaan maxaan u baahanahay maxaan muceel baan rabnaa inay noo qodo ma wadaan rabnaa ma isbitaal baan rabnaa dawladda maxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka dawladda maxay u sheegeen ma oranayaan ninka oday dhaqanahay la dirana dawladda wuxuu leeyahay 10 kun oo birde hadii la isiyo markii lagu xuleeyay waa wadanku waa nabad wax balaayay ma jirto marka de waxay weeytahay dhinaca oo sheeg odayaasha kale Hassan oo aniga aan ka hadlo pointigan ah yaa matalaya gobolka waata xagaanu xan aaminsanahay gobol gobol u hadlay ma jiro goboladu xuduud sida dadka sheeg maadaama deegaanka la wada dego Soomaali ay yihiin dad aqoon yahan oo ay erga soo xoratay ay yihiin hadii u hadlaan deegaana aysan ka soo jeedin maadaama gudii soo doortay oo ay matalaan ergacodkood ay ku soo baxeen oo isla markaana ergadaas ay soo doortay golaha dhexe golaha dhexana ayaga iska sii dhex doorteen seen u matal karin baa way dhici karin xasan waxay ku dhici karin hadda sagaalka xubnood ee la doortay gudiga fulinte maalinka la doortay maalinka ku xigtay waxay sameeyeen hadayn qabiil iyo family ka soo jeeday iyo gobol
نقول بقى الشرف بسمي وحنا مرتقى الفاميلي جي قبل كاسو وكسو كذي قبل الله ذيك هلاي أيجا أن عندنا تاجنين أن لقوا صادرين جودي فلنتا يا مرتقى هذه محاس لو يدي وهذا مرتقى كقوان كلا لقي قريب قلي ذات مجلس بحياة عدين كوتاي ومهش هذي بالمثل الدقمة إيمان لها حتى برموشن كلا وإيمان لها إن كوا وزامي جود مهش كم غنيه واتاي سل قطب كاس قطب كاس ورالك كده وشيء أنا جو ما مقل معناها ما مقل ما أوران كرا يعني مشرتو لكن ما أنا مقل سببته وحنا وورانينين وان معناها أنا وتسبوت جرينين guddigan sagaalka ah ee waa sagaal shakhsi sagaalka shakhsi waxa lagu soo doortay furfuraan iyo xisbigan sida igu dhaadhici lahayd nidaamka hadda la wado maadaama xubno cusub oo golo dhaxa lagu soo daray maadaama nidaamkii isbedelay maadaama calankii iyo xeer hoosaadkii istuushiga deegaanka u yaalo isbedelay sifo bal wax loo dhaqaajiyo oo arrimaha dhaqaalaha iy arrimaha nabadgelyada isku xidnaanta sifadad badan oo baaha aan magaranaysay ayna talad uga baahin sagaalka qof muraajaca dambe kale ee in badan ba sagaalka isdul taagnay xubnahan kale ilaa iyo lixdan iyo kooda la gaarsiiyay ee deegaanada oo kale habka loogu qaybiyay ee ma isleedahay deegaanadan haatan xubnaha sare aanan laga qayb gelinin waxa loo badiyay dhinaca xubnaha kale tusaale ahaan dadkan 61 ee golaha dhaxa waxa laga soo doortay deegaanka gudahiisa waa tahay deegaanka gudahiisa maadaama laga soo doortay ilaa gobol ilaa degmada ilaa kala badan yahay marka macnaha ma loo kala badan yahay marka aad leedahay dadka waxa lagu soo doortay oo wax qabadka iyo kartida leh dadkaas oo lagu sifeynin macnaha degmada hebel intaas oo xilibaan ba ka socota iyo reebel intaas oo qabiil beelayeen maaha adiga waan walaalkii baash waan ka yara hor imaansanahay pointigaas asage lixdan iyo koogan waxa lagu saleeyay gobollo gobolladana waa loo kala badiyay haddana waxaa la sameeyey gobollada degmooyin bay haddana ka sii koomiyeen for example gobollada kale hadda for example maybe faafan oo kale waxa laga yaabaa inuu yahay oo kale 12 degmo kale dhowr iyo toban ka degmo waxa laga yaabaa 8 degmo oo kamid ah inay hal qowsad ama ay cid ay degto oo majority ku tahay ayadoo tabtii haddana waxa la sameeyay kuwii majority-ga meesha ku ahaaba lagu xaqiray minority-gi qabalayaha ku lahaaba looga sii badiyay haddana waa mid ayadana sharciga u degan kilalka baalmarsan waa tahay deegaanada uu ka kooban yahay xubno badan oo dhammaan ka dhex muuqda ayaa jira golaha dhexe dowladan maadaama ay tahay mid ilaa iyo 8 bilood jirtay dhinaca waxaad ka dhawaajisoo kale baashi odayaasha oo kale markay cabasho nooca ula yimaadaan ama ay dowladda wax ka dalbadaan in la iska afkarto oo kale dhinaca dhaqaalaha oo kale dad badan oo ayaa ka cabanaya in ilaa iyo haatanba aysan jirin wax dhaqaalaha ama mushaarar la bixiyay salaasmadii garwaa lagu dhaliil karaa dowladda okay ma macnaha lagu dhaliili karaa ma aha oo odayaashu dadkan waxay barteen hore ba horta sida ahayd maadaama nidaamka ay barteen waxay u kala jabeen labo wax dawladdi lacag laan ba dhacday oo wadanka gaaja lagu qarnayaalo lacagti 10,000 ay raadinayaan iyo wax garanaysa ay isgaabinaya hadii arinta maslaxada ummada laga shaqeynayo oo la leeyahay dawladdu gobol heel baanahay waxana naga khaldan gudiga fulinta arintana wax naga qabto waxaan u maleynayaa dawladdu inayna macnaha ka aamusteen laakiin hadii ninkii waxa la hagaajin lahaa odayga ahaa asagoo laga yaabay yacni inuu asagu system kale ku jiray ama program kale inuu wadadiisii wali taagan yahay cadayn dadka xabka ahaana loo sheegayo waxaad haysataan malaha waxaan isla su'aashaashi maadaama dawladdu ay urdan tahay dhaqaale badan uusan jirin soo ma wanaagsan in laga warsugo habkay wax u maareeyso dhinaca dhaqaalaha oo kale xasan waxay jirtaa dawladdan budget baa loo qabtaa oo ay waxna iyada soo saarata oo kilalka laga soo saara waxna waxa dawladda federaalka ay ka heshaa oo wax in kaan dakhli oo dawladda kor oo soo dhacay mudan madaxweyne agtar asaga ayaa ku dhawaaqay in loo balan qaado 18 billions meeshii dawladda asay ka horeysay 12 billions la siin jiray oo almost meega dheer waa 6 billion oo kale waa dhaqaale badan waxaan ognahay 8 bilood hadda u joogay sideedaba kalendarkan hadda inaga caalamka kalendar ka bedelan bay Ethiopia isticmaashaa xilligii dawladda hore ay dhacaysay wuxuu rubuc lagu jiro miisaaniyadiisi wax taala iyo wax
كل ما دولة فدرالك أي يوجيمت ربعي أسقى وكسو جاري وحى أسقى يوم مسؤولين تيس أي ما مشان وين وحين دتك رأيت ك يوم مالي اللوج بهنا إن جارم بيد عادي دولة فدرالك أنا يتوس أقول نقط لقال على أنت يد بعثتها كل الكيسة تالكاسي كيمات وات دكان كو عليه خيرات ترب بدن أو أنت بدن دين عاشد عالك أو كله مثل هذا هاي دولدن أما بمامل كان تلده هاي هاتن وكذا بدلنا دونا سيدي مدحويني هوري مامل كيس مركلة في رودين عاشد عالك إذا قالها أو كله قوان كي يموقف كي وكتاجنا ما دام أي دولد يثو بيشكت إن أي شن لا طبعا لا عاشد عالك وكتير أو كله أي دتك أي بس أنت جهان أي سنين أنا ما أمسني دولدن إن أحد قالهان يوح إن يسو كردين دونت حقا أنا دي سيلو أيقو حتى وحد مودا حقا دقالها هرت فرفرنان قناعسي كمان شرت ماشو وهذا واحد قناعسي تيو قناعسي بعلى فرمن دم ريتي هري يتم دم الله بدو واسكمت هذا وقت جذا بهاي راد تان كله واحد مودا إني دتكي هذا كوبل كدقنا واجو هري واحد بعته لقوا هيا قرصان بالو هيا عندنا موجين واحد مودا دين بقنا عليه علشان أيو وحنس ليه أنا هرمر جاري إسكدا في لما أنت تولى لا غدا تولى ذك اللي مرين كرين وعقبات هذا ما أنت شرته مرك إلا دباتوين كان لحليه هرمر نما إيمان كرايو واحد يقول إن لمرد هوري وطلاب غادة كرتين إن إنشري منا من سنة. واتاي إسبدل كي مركا محينكم معنا إنكرناه. إسبدل كي وحنكم معنا إنكرناه. هرت بالقالن كمعناها وحول بعضي لو وناتشيو وناج قدام بيوم بحصوصتها هذي الحماية الحمات قدام بيوم بحصوصتها. تامر كان لا يهاي الدولد وعرضن وسديد بلود بيشرتها. ما دام سديد بلود شرته وحكسو جبتي معناها ودوين أضرق. dowladda deegaanka Soomaalida waxa ka jiray dad qabiilo ama dad xuduudaha isku leenaya arrimihii ay ahayd madaxweynuhu iyo xisbigiisa iyo golihiisa cabinet ku waxay saareen xooga caqabadii ugu koobaad ee la kulmeen waxa ahayd arintii turuguleed iyo jinacsani iyo ila mooyale ee dadkii isku leenayay arintii waa laga soo gudbay dowladdu dowladdu waxay isku dayday si uu u taabagalo dhaqan galkeeda ama hawlaheeda maamul أنا يقول لي هذا حق يبغى بدنو حسب كصادرته أو أي نظام كذا نظام دولي أو أي ضمة حق كاركتو حاجة دقالها ولالك وكم اللهي هذا إنك هاللو وحنو ملاين يعني هذا ما أنت العقل جح داي أما العقل جد عاي أما بنجي وحلا جح نبي إنه يشرين ضد كواح أهيان ضد إنير أو إلسي أو جناسيا مجاله والبا أفرن بقى وحكا أهيد إلسي وحلا لهه أي جاسا جناسيا كين يشري يجي مجاله وحرنيد هذا لكن ضد كجناسيا فريدون بلا جد حدود ولا فري gaariga doona meesha doona tagaya qof wax qof wax weydiinaya malaha midan kale dadku dhaqaale la'aan iyo sabool iyo ay sheegayaan dadku waxay barteen qof kasto oo hadla ama qof kasto oo wax sheega in waayihii hore ay u barteen qandaraas in la siiyo ama ceel la dhaho qod ama wadahibil samee la dhaho oo saale iskaga diro dadkii nooca ahaaba marka dawladda albaab walba taagan waxay rabaan in nidaamadii hore lagu shaqeynayay أنا لو ده هالسماية دولة دينه ويهرد ويديدن تعرف تعيلا. واتاي أنا وصل لابنه لنا عايز بدل كاي وهاتن ديجان كأوقاتي. محدش لذا هاي هل إيه لبو ويكجد وانتهى دولة دهارة أو دولة دن دتكو ويسود ويجين أو هرب على صعدي. حقيقة واحد بدل ملي هو ويكجد وانتهى. هيا بنا بيقولي ويكجلي ده تابع سلي أنا فكرة عنتي. واتاي. مركي هرب. dawladdu waa laga warsugayay dawladdu dawlad kale oo burburtay meesheed bay soo gashay qof walba iyo wuxuu qababa dawladku meel gaar ah la dhisay waatay dawladku meel gaar ka hayd dadka waa cabasho waa qabeen laakiin nin walba candhuuftiisu dib u laqayay oo wax laga warsugayay maadaama xisbi dhisan uu sii jirin oo nidaamka nidaamka hore qaar kamid uu sii shaqeynayo markii nidaam rasmi ah la helo ayuu nin walba ka dhursugayo islahaa waxba hagaagi doono marka anigu waxaan aaminsanahay talaabo hore loo qaaday iska dhaafay dhowr talaabo dib loo qaaday hadda waata isla su'aashaasi su'aashaas waxaan leeyahay anigu waan ka yar bedelanahay sababtoo ah maamulku markuu isbedelo wuxuunba isbedela khasaare iyo faa'iido mar waxbu la yimaadaa laakiin hadda de waqti yani aan magaranaysaa ay confused gareyno in la dhaho khasaare ay yimid dawladdu way fashilantay waxba dhacay waqtigeedii maaha sababtoo ah sideed bilood ee dawladdu ay jirtay ilaa iyo hadda wali waxa la qaadaya talaabooyin wax ku ool ah oo la rabo dadkan in lagu soo kasbado dadkii oo la isku furay dadka walaalaha ay kala xidnaa xuduudihii dadkii oo isu yimid
دل إيه دويل بدات كي أو مانتا آمنسان إنا يحل مديهين وحل لوي بهاي مانتا أو كريئة صومالي النمو يمن نمو أنه صومالي النمو كفانا إنا تو بيان آتير دحارية دحية أما كلا الله كتشري على نبروانكا وحا داد بدان أو دول ديانكا كسو تشيدا أما با صومالي استيت وحي آمنسان يهين إن maamul ki hore wax badan deegaanka ka qabtay isla markaana haatan marka la fiiriyo kale deegaanada xuduud kale la oo kale iyo xiriirka kale dhexey bulshooyinka inuu isbedelay isla markaana dadka qaar ay ku macneeyeen inuu jiro dhul balaarsi maxad kale da taas niyo kullayde qof waliba raayi ba aaminsan yahay anuu hadda maana maqal qolka deegaanay laga qaaday oo qolka ku soo duushay fikirkan hadda dad baa waxay wadaan wadankii wax reebal ba qaadanaya oroma qaadanaysa reebal ba qaadanaya taas ma aha anagu dad Soomaali ah oo deegaanka ku dhashay oo intaas sare deganaanahay waxaan aaminsanahay deegaanka inaan lahaan karo qofkii nala soo dagax taa inuu nala noolaan karo sidii muqraadiyada uu nala joogi karo laakiin uu waxba uu na yeeli karin isla qodobkaasi hadaan taabto xaqiiq saad u sheegtay waxba ka jira dawladdi hore meelo badan oo waxba la qabana way jira laakiin inta badan waxaan dhigi karaa kale wax badan ba la qabtay haduu calbiyad noqdo haday wadan noqoto haday isgaarsiin noqoto iyo haday noqoto qaybta waxbarashada caafimaadka ba waatay dawadiyal wali waxa daawaneysaan qaybihii dhexe ee barnaamijkeena dood iyo dulucda dolaaba hadahan oo kale ama caawa oo kale aad ka daawataan TV-ga CNN barnaamijka waxay noogu martiyaa wiil falan qeynaya oo dhinacaygan midig hadii aan ka bilaabo Baashe Maxamed iyo wali ba Xasan Kamadiid barnaamijka ayaa waxaan ku qaadaa dhigaynaa isbeddelka lagu sameeyo dimuqraadiga Soomaaliga xisbiga shacabka dimuqraadiga Soomaalida ee deegaankaasi Itoobiya iyo waliba waxyaabaha ay dadku tabanayaan wali barnaamijka qaybiisi dhexe ama ba gabagabadii ayaynu sii qaadaa dhigaynaa inuu dib ugu laabana martida ee waatay waxaan filayaa waxa jiray magaalada Nairobi oo kale in shir lagu qabtay oo ay dad kaga cabanayaan maamulkan oo kale ma isleedahay looma baahna arrimahan oo caa maadaama ay dawladdu curdan tahay markaan taa ka hadlo dadka cabanaya waa loo baahan yahay in dadku cawdaan dawlad aan horta la mucaaradin dawlad ma noqoto laakiin muhiimadu mucaaradnimadu waxaa la rabaa inaad wadadeeda soo qaado maanta Nairobi waa halkan laakiin dawladdi deegaanka Soomaalida iyo shacabki Soomaalida iyo ummadii iyo goboladi waa deegaanka marka qofka wax tabanaya waxa ku haboonaan lahayd waxa aan ka dhaxgalay waxay u nahayd un wax sanad ka yar markii ay dadku qabanayeen shirar qurba joogto arrimo noocaas ay kaga hadlayaan ayaga oo dawladdi hore markaasii mucaaradayay isla markaana doonayay isbeddel haatan oo wax sanad ka yar ay dawladdu taranayso haddana in la mucaarado waa maasan tahay su'aal muhiim aad weydiisay Soomaalida macnaheeda wuxuu yahay Soomaalida awr baa loo raaba baa la yiri mar walba wixii cusub bay aad ma garanaysaa u boonboonayaan marka totally waxaad leedahay aad maasan tahay in la qabto shirar noocaas oo dawladda lagu soo horjeedo wixii dawladda lagu dhaliilayo waxay leeyihiin wadooyin loo maro odayaal dhaqameedka dawlad deegaanka gudoomiyasha gobolada cabanaya in la dhaho arrimaha saan tirsanayna maxaan laga qaban karaa maxaan sameeynay maxaan horta xaq u leenahay laakiin muhiimadu ma noqonayso in dad la kiciyo ama dagaal dhaco ama dad bulshooyinka maanta walaalaha u baahan in boogihii la dhaayo booyahoodii la isku soo dhaweeyo in la kala fogeeyo oo la dhaho gobol heel baa xaqiina qaatay marka idinku difaac gala oo carruurta iyo dumarka iyo dhalinyarada wadooyinka lagu xiro waxay soo kordhin karaan shirarka noocaas xaqiiqda waxaan isleeyahay anigu wax badan bay kordhin karaan sababta tahay qofka horta gobol walba iyo hadii uu un helin qof madala oo horjooga horjoogaysu waa masiirkiisi ay sameysho ku dhumaayo sababta tahay barito meel aad la tagto hadii wada u baahato hadii aad u baahato cilmiyood hadaa u baahato hadaa waxbarasho caafimaad u baahato dacila horta kulka representative oo hor dhigato oo dadka qorshahan ay jira ayaa muhiim ah marka waxaan isleeyahay ninka hadda madala gobolada aan for example madaxweynaha kale wuxuu madala jarar sida warqada uu qoray ma madali karayo gobol Shabeelle la yiraahdo asagana doodiisa lama hor dhigan karayo saxaad garatay ma marka waxaan isleeyahay dadka shirarka ay qabanayaan dal iyo dibadba ama gudaha lagu qabto ama banaanka lagu qabto waxaan isleeyahay waa mid sharciga waafaqsan xuquuqdoodana ay ku raadsan karaan
ayna sii wadi karayaan waa tahay waxaan soo gaarnay qaybihi dambe ee barnaamijka ee waynu ku soo laaban doonaa hadalkaad ugu dambeeya ee maxaad ku soo gabagabeyn lahayd ama baaqada aad bulshada iyo dowlad deegaankii madaxda u jeedin lahayd iyo adiga waliba raayigaad cabiray waa maasan tahay waayel kulli raayiga aniga waa cabiraya waxaan ku cabir lahaa wada noolaansho iyo midnimo iyo isu tanaasul waxa laga yaabaa dad badan oo deegaanka ka mid ah inuu qof walba wax aaminsan yahay shacabku waxbuu khaldami karaa dowladduna way yar khaldami kartaa laakiin muhiimaddu maaha haddii wax yar dhacaan inay meesha u dambeysay la gaarsiiyo ee waxay u baahan tahay in wada tashi iyo guddiyo iyo si bulshadu isugu soo dhawaato oo maanta looga gudbo arrinta taagan intaadan soo gabagabeynin hadalkaada ugu dambeeya maisladahay waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad deegaanka oo qaladaadka dowladda ka faa'iidaysanaya oo dadku kicinaya kulley waxaa laga yaabaa dee dowlad horta mucaarad badan bay yeelanaysaa markay dowlad noqoto sababtoo ah qofka maanta muxaafidka ah beri inuu mucaarad noqdaa laga yaabaa marka dowladdan dad badan oo muxaafid ahaaba mucaarad ahaaba hadda maanta muxaafidkeeda ah dad badan oo siyaase kale aaminsanaa oo ama muxaafid kale ahaana maanta inay mucaarad yihiin baa laga yaabaa laakiin taaminayadu wax sii weyn maaha oo wuxuu haddii uu deegaanku sharci iyo nabad ilaalin iyo dad wada nool oo deegaan dowlad ay ka jirta ay tahay wixii daldaloola waxaan u maleynayaa inaan macnaha ayna wax dhibaataa keenin laakiin siyaasigu wuxuu ku cabiri karaa siyaasadiisa si nabadgelya si hufan si nabadgelyo oo dadka ayna isugu dhicin laakiin hadday noqoto ree hebel baa nahay ama gobol baa la isiiyey ama sidan bay noqotay waxay noqonaysaa wax innagii 8 milyan baa nahay bilmatal maanta markii innagu 8 milyan ah aan isu wada qabsanay ree hebel iyo ree hebel oo 9 xubnood oo guddi fulina qofka hadlaba guddi fulina maanta aan isku qabsanno waxaa ka fiican inaan dhahno maanta sanadka kalena 9 kala soo mari doonto sanadka kale 9 waxaynu magaranaysaa systemka dowladnimada inaynu fahno ee inaynan noqonin xoriyada qowlkan iyo waxyaalahan hadda yaryar een helaya naruurada ah ee laga yaabo 300 to 400 inay yihiin waa tahay waqtiga warka ayaan ahaya waa mahadsan tahay ugu dambeystii baaqada bulshada iyo siyaasiyiinta u jeedinaysay adoo weliba raayigaada cabiraya arrimaha haatan ka taagan dowlad deegaanka aad baa u mahadsan tahay xasan waxaan leeyahay aniga haddii isu jirto isku tanaasulid iyo dejin shacab iyo midnimo in lagu wada noolaado waxaan isleeyahay xalka ugu fudud ee la gaari karayo madaxweynaha hadda kursiga waxaan u maleyn maalmo yar buu jooga haddii tanaasul jirto oo dareen shacab uu jiro waxaan isleeyahay inuu asaga iscasilo ayaa ugu dhib yar taas ayaa xalka ugu dambeeya lagu heli karaa baan isleeyahay sababtu tahay hadda haddii la dhaho hal caburiyo dadka ama xoog wax looga dhaadhiciyo waxaan u maleyn xaaladdu sidii hore ay ahaan jirta xataa way ka qadhaaranaysaa sababtu tahay waxaan ognahay shirar ay qabsanayeen salaadiin iyo waasyo inta ciidan loo diray inay qaarna ku dhexdhaceen qaarkoodna awaamiirta ay qaadan waayeen dee waad garanaysaa madaxweyne amar bixiyey awaamiirtiisa markii la qaadan waayo wuxuu samayn karaya isaga laftiisa marka an waxaan isleeyay xaaladdu intayn qadhaadhaanin ayn gacan gaadhin ayn bahashu noqonin seefta qofka lagu adeeganayo xalka ugu fudud ee maanta isku soo dhaweynta ee bulshada ee soomaaliyeed iskugu keeni karay soo kama fududo bedelkii madaxweynaha iscasili iyo arrimo noocaasa loogu baaqi lahaa in la yiraahdo dib ugu laabo golihii fulinta waxaan ogsoonahay inaan lagu laaban karin sababta tahay madaxweynaha waxaa la haya jagada oo isaga uga baawar badan rag kale ayaa uga baawar badan sida guddoomiyaha xisbiga oo kale nidaamka raggii u ololeeley ee nidaamkan u dhisay madaxweynaha waa iskaga dhawaaqay ragga u dhisa ayaga ahaayeen waana dhiseen waana iskaga tageen howlo kale haystaan marka ma aaminsani xilligan iyo xilli kaleba anu xilli doorasho in la gaadho ay ku dhacda ma ahan inay dib loogu noqon karo oo hadda la dhihi karo waxaa la dhisayaa ama shir kaloo shirweynaa la qabanayaa ma aaminsani marka waxaan leeyahay nidaamka kelixa ugu fudud hadduu dareemayo madaxweynaha dareen shacab hadduu dareemayo intuu dadka dhibaateyn lahaa ee caqabad kale u horseedi lahaa waxaan aaminsanahay hadday bahashu meel fiican joogtahay inuu asagoo hadda iscasilo u tanaasulo dadka waa tahay daawadayaal waxaynu soo gaarnay guntii ee gabagabadii barnaamijka doodii dulucda oo ahlaaba idiin soo jeediya anigo ah xasan mukhtaar axmed waayeelka daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya baasha maxamed iyo weliba xasan kamaadiid oo ayagu kasoo jeeda amaba ah dhalinyar kasoo jeeda dowladda deegaanka soomaalida waxa ayna ku falanqaynaynaa ama aynu ku qaadaa dhigaynay isbedelka xisbiga lagu sameeyey amaba xisbiga talada haya ee lagu magacaabo xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethoobiya ayaynu ku
ku qaada dhigaynay isbeddelka lagu sameeyay. Intaan barnaamijkan kii saxiga ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo.